مانتا هاي بشة فبراير هاي تهاي كوبيو طبعاً معلين خميسة لما كنا يلا بعثني يكو وحان هالكن يسوقي وعاي سوقي يا رجال إنه مهمة تلاهان يددهان يقرن هامبا أرين تاسو أرين كوسابسن إن شعب كسوم عليه كو كو رجلينه تعودي بدة اللي نقوله يستبدلنا صوب العبته لما كن يافريه طبعاً كأنه حريني تعودي ده في محكمة ده عدالة الدنيا أي شيء شيء نكيني هن ده صار منطقة سوية على الصحافة ده إن الددوين هلا تسعد سينه أري ما كسر عصبان عادي تعودي بدة يهلك أي مرسو سأكتهين بدينا oo kamid xuduudaha dastuuriga ah ee dalka sida ciirka dhulka iyo bada waxa dacwaday inaga aanu maxkamada dunida geysanay kadib markii dawladda dariska ah ee Kenya ay sheegtay inay bada qayb leedahay dacwadii aanu geysanay August 2014 ee la inaga aqbalay ee ilaa maanta 2022 taagan maal walbana sidaan sheegi doonaa ay dib u dhigaysay dawladda Kenya ayaa markii afraad waxa ay shalay soo saareen qoraal ay rabaan inay mar shanaad dib ugu dhigtaan dacwada mar afraad oo noqonaysa xilligoodii shanaad in la mudeeyo dawladda federaalka Soomaaliya saaka oo khamiisa 12 February 2022 waxa ay maxkamadda cadaaladda dunida ICJ xarunteedu tahay Heeg dalka Netherland ay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwada oo la mudeeyay dhowr usbuuc kadib 15ka Maarso 2022 isla markaana aanay dawladda Soomaaliya marna aqbalaynin dib u dhigis dambe oo afraad iyo shanaad sababtoo ah dawladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay qaanuun yaqaanada duniduna ay isku waafaqsan yihiin justice delay is justice deny haddaad dib u dhigto xukun iyo maxkamad waxay ka dhigan tahay inaanad maxkamadda aqoonsanayn ama ku kalsoonayn ama aanad rabin inaad cadaaladda hortagto ay ka dhigan tahay markii koowaad ba maya sidaan idin sheegay hadda waxay noqonaysaa 15ka March in la ilaahdaan mar afraad inta dib loo dhigo mar shanaad hal muddo dhageysiga tacwada August 2014 ayaynu geysanay codsigii koowaad ee aanu gal dacwadeedka ku furanay July 2015 qoraalkii dacwada ee dhinaceena inaynu badal leenahay oo dhulkan yahay dhulkii aabayaasheen iyo hooyayaasheen inuu badal tahay badeenii dastuuriga ahayd ayaynu geysanay 2015 waxa la mudeeyay December 2018 in dacwad qaadis la sameeyo dib bay u dhacday Kenya codsatay markii hore waaba ka warwareegeen laakiin markii dambe geysteen markii dambe dib bay u dhigeen sidoo kale 25kii June ayaa la mudeeyay 2019kii sidaa la wada socoteen wafdi uu horkacayo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed oo ku jira xeeraliye hore iyo tiimkii sharci yaqaanada ahaa ayaa dacwada geeyay Heeg 25kii June 2019kii si Kenya ay dib ugu dhigto dacwada dhammaan waxay shaqadii ka eriday qareenadii difaacayay dacwadooda they fired all lawyers kadibna waxay maxkamaddii ka yimaadeen iyagoo aan representation ama cid matasha dacwadooda oo u doodaan haysan waana si darro dal dhan oo la sugayay oo yiri dhammaan qareenadii ii doodi lahaa shaqadii baan ka eriyay sabab markii la weydiiyeyna waxay ilaahdeen waana khiyaamayeeno waxay u shaqeynayeen meelo kale waxay codsadeen sanad in dib loogu dhigo maxkamaddu waa ka diiday gudoomiyaha xukunkii maxkamadda gabadhu waxay tiri 2 bilood baan idin siiyay November 4-teeda ilaa 8-teeda ayaa la mudeeyay mar labaad ayay soo codsadeen oo yiraahdeen ilaa hadda loo yaramaanan qoronin maanan shaqo gelin kontaraadi cusub lama aanan gelin dacwadiina may daraas kareyne dib noogu dhiga ilaa June 2020 mar saddexaad ayaa June haddana la isla gaaray
iyadoo la diyaar yahay. Dib baa loo dhigay haddana codsi dambe geystay. Tii ugu dambeysay waa tan dhowrka usbuuc ay ka dhiman yihiin ee 15ka Maarj 2021. Kiina shalay soo saaray warqad xeerlaaliyahooda guud uu soo saaray oo leeyahay ma iman karo. Sababtoo ah waxaana laga xaday maabnu muhiimaha. Waan u malaynayno inay dadkaanu sahayna gacantooda. Yaani wax iska khuraafa. Waxaan kale ku doodeyno cajiib ah. Oo la yaab leh. Sheegashadoodan hadda ay rabaan inay dib u dhigaan. Waxay leeyihiin waxaanu ka maqlaynaa wararka naga soo gaaraya Soomaaliya siyaasinta qaar ka mid ah waxa weeye inaanay dawladduba dawlad sharciyeed ka jirin dalka Soomaaliya. Nasiib darro runtii ah. Oo ay doonayaan inay leeyihiin qaynuunada caalamiga ah. Waxay ku saleysan yihiin dawladdu marka dawladdi kula doodaysay inay sahayseen hadaa isku wala faadigaraysan tahay dalkaasi dawlad male macnaheedu waxa weeye waa ciyaar laba kooxood u dhaxeysa oo ay rabaan in la ilaahdan kooxdan kale xaq u male ee garoonka ka maqnaato ama kaliya aanu imaneyna ciyaareyna ama iman bamayno oo waxay doonayaan inay ku disqualified gareeyaan case-keena Soomaaliya dawlad kama jirto. Horeba waxay u doodi jireen Soomaaliya waxa jooga argagixiso iyo burcad badeed. Maantana waxay rabaan inay yiraahdaan dalka inta leeg ee dawladda ee sharciga ee baarlamaanada leh ee xukuumadda leh ee garsoorka leh inay yiraahdaan dawlad kama jirto. Iyagoo ka faa'iideysanaya hadallo aan ka fiirsi lahayn oo siyaasiinta qaar ay ugu loogayaan ama ugu gowracayaan qaranimada Soomaaliyeed cadawga. Hadda sheekadii markaa intii hore aanu isla ogeyn way soo dhaaftay. Waxayna u eegtahay markay yiraahdeen dalkaba dawladda kama jirto, ninbaa wuxuu yiri islaantii dariskeena, hee, indhalaan ma ku ogeyd? Haa, haddana dad cunow way ku darsatay inay dadka cunto. Soomaaliya dawlad kama jirto macnaheedu markay leedahay Kenya waxay tusaale u tahay inay doonayso dalkan dulaankeedii qaadan. Waxay kala muujinaysaa hoggaanka toosan ee dalka aragtidii aanu qabnay ee ahayd in dalka la difaaco inay sax ahayd. Ay dadka shacabka Soomaalidu sheegaysaa damaca qaawan ee loo difaacayay dalka inuu ahaa aragti sax ah oo ka timi hoggaan sax ah oo aragti leh. Arinta dib u dhigista dacwada oo markii la rafraad la rabo in dib loo dhigo oo aanu saaka diidnay waxay dhabar jab ku tahay haddii mar afraad dib loo dhigo oo mar shanaad la geeyo cadaaladda adduunka iyo sumcadda maxkamadda the credibility of international justice system waa arax jab, waa dhabar jab, waa runtii waxay qiimo dil ku tahay maxkamadda cadaaladda adduunka ee iyada lagu eeranayay in maalin walba inta warqad la soo qoro la yiraahdo ma geli karo dib noogu dhiga looyaradii baan eerinay hadda waxaan arkay ka xeerlaaliye oo la qaar baan naga dhintay looyaradii every day waa marmarsiin waxay aaminsan yihiin oo ay og yihiin inaanay badal lahayn waxay og yihiin inaynu helayno they never thought may filahaynin inay Soomaaliya awoodda leedahay qareennadeeda iyo xukuumaddeeda iyo dowladdeeda ay ku difaacan karaan cirkooda dhulkooda iyo badooda dowladdeennu waa beentood dalka dowladda ka jirta iyagu waxay leeyihiin dowlad ma tihidin dowlad ma jirto waxa tihiin dal anarki oo fowda ah waa beentood sharciyad baynu haysanaa sharciyadii baarlamaanka ansixiyay baynu haysanaa kursi banaanaado xildhibaan ma jiro ilaa uu xildhibaan kale halkii si yimaado oo la soo doorto kursi raysal wasaare oo banaanaadaan ma jiro ilaa la soo magacaabo kursi madaxweyne oo banaanaadaan ma jiraan ilaa inta teendo la tago doorasho la qabto dabadeedna la doorto madaxweyne haddana iyagoo dad ujeedooyin gaar ah ka faa'iideysanaya ayay maanta rabaan badeenni iyo dhulkeenni inay ku xalaashadaan dalku dowlad ma leh waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan isku xidhnaanta Soomaaliya dawladdu kama jirto oo way dhacday iyo maxkamaddii adduunka ay annaga noo xukun ama dib noogu dhig sida qoladii jaadka ee Mirogo ay lahaayeen 100,000 qof baa naga shaqala waxaan sugeynaa dawladda cusub ay iman doonta madaxda iyadu noo sheegtay inay noo soo celin doonto shaqadii iyo jaadkii waxa soo dhiba waxay muujinaysaa runtii in dalkan sidaan hore u sheegnay duulaan lagu yahay waxaan rabnaa siyaasiinta iyo madaxda Soomaaliyeed markay noqoto difaaca dalka
in meel looga soo wada jeesto waxaan rabnaa in aanay dadka aynu ishayno ee isku hayno basic dhulka iyo cirka iyo badda in aanay fursad siinin waxaan rabnaa inay ka hadlaan siyaasiyiintu aanay aamusin waa maxay waa aamusan yihiin siyaasiyiintu marka Kenya la soo qaado maxay waa aamusan yihiin marka badda la dhacayo la soo qaado maxay waa aamusan yihiin marka dalka lagu soo duulo maxay waa aamusan yihiin waxaan doonaynaa shacab siyaasiyiin xukuumad baarlamaan dowlad goboleedyo inaynu iskaashano oo difaaca dalka uga soo wada jeesano waxaan ku soo gabagabaynayaa annagu waa wadaynaa dacwadda badda warqadda aan saaka qornayna waxay muujinaysaa in xukuumadda federaalka soomaaliya madaxdeeda madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda inta kaleba ay ka go'an tahay inaan go'aaga haddii lagugu qabsado ama shaatigaaga waa inaad ka garbaxdo aad cadaalad tooto aniga ale aad caddaysato procedurekii baynu marnay waanu caddaysanay inaynu inagu leenahay iyaguna waa ka warwareegaya ma aqaan waxay sugayaan waxay sugayaan ay maalin walba dib ugu dhigayaan shacabka soomaaliyeed ayaan u dayn doonaa su-aasha aad iyo aad baa u mahadsantihi